داوود ayaa ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka aadan oo kala ka daawataan Shacab TV qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaan waxa ka mid ah shir xasaasi oo u furmay golaha wasiirada hadaba maxuu salku ayaa shirkaasi ka furmay xarunta ay ku shiraan golaha wasiirada ee Soomaaliya barnaamijkeena ayaa kaga boganaysan Ismaaciil Daahir oo ahaa agaasimo ku xigeenkii hore ee hay'adda nabadsugada iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo shaaca ka qaaday ujeedka laga lahaa weerarkii hotel Hayaat ee dhimashada iyo dhaawaca badan ee uu ka soo gaaray bulshada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Haddaba muxuu ka yiri muxuu si xog ah u ka bixiyay dhacdadaasi barnaamijkeena ayaad kaga boganaysaan. Cabdirashiid Janan ayaa waxa uu sheegay in Axmed Madobe ay bannaanka uga saari doonaan Jubbaland. Haddaba siyaasigan aan mowqifka rasmiga lahayn ee isbedbedela iyo hadalka ee ku saabsan muddo kororsigii ee uu sameeyey Axmed Madobe iyo waxa uu ka yiri ayaa sidoo kale barnaamijkeena qayb ka. Dhanka kale, isagana fartaag oo si weyn ee saaxiib dhowla ahaa Axmed Madobe ayaa isaguna mowqif lama filaan ah ee ka qaatay mutakorrisigaasi. Haddaba barnaamijkeena ayaa sidoo kale kaga boganaysaan arrintaasi. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaad ku daawanaysaane la socod wanaagsan. Fadlan haddaad channelka ku cusub tahay subscribe taa kay loobin dambaleelkana furo si aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu waaweyn haatan iyagoo faahfaahsan. Goorreyn daawadayaal aynu ku bilownay golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa maanta u furmay shir xasaasi ah oo loogu magacdaray barnaamijka bambaha ee golaha wasiirada kaasi oo qaadan doona muddo laba cisha sida lagu shaaciyey warka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Furitaanka shirkan waxaa ka qayb galaya ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya iyo inta badan xubnaha golaha wasiirada cusub. Muddada uu soconaya shirkan ayaa waxaa diiradda lagu saari doonaa howlaha mudnaanta u leh xukuumadda iyo habka loo xoojin karo wada shaqaynta wasaaradaha iyo sidoo kale hay'adaha kale. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo furay shirkan ayaa dardaaran u jeediyey xubnaha golaha wasiirada Soomaaliya oo ugu baaqay inay la yimaadaan waxqabadda muuqda sida uu sheegay ra-iisul wasaaruhu. Mudanayaal iyo marwooyin, labada maalmood ee aad ku jirtaan kulan wadareedkan waa in aad dareenkiina, maskaxdiina iyo muuqaalkiinaba ay isugu geysaan sidii habka loo hirgelin lahaa howlaha hortabinta u leh qaranka, ayuu hadalkiisa ku yiri ra-iisul wasaare Xamse oo ka jeedinayay shirka golaha wasiirada. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in xukuumad ahaan ay mas-uuliyad ka saaran tahay dalka oo dhan iyo baahiyaha ka jira xubnaha golaha wasiiraduna ay la yimaadaan shaqooyin wanaagsan iyo waxqabad wanaagsan, ayuu hadalkiisa sii raaciyay ra-iisul wasaare Xamse. Madax meel ka sarreysa oo la salaaxo ma jirto, dalkan annaga ayuu ina sugayaa, ayuu hadalkiisa sii raaciyay ra-iisul wasaare Xamse oo ka hadlaya kulankaasi. Waa kulankii labaad ee isugu yimaadaan xubnaha cusub ee golaha wasiirada tan iyo markii la dhisay, kadibna ay codka kalsoonida ay ka heleen xildhibaanada labada gole. Haddaba kulankaasi iyo waxyaabaha laga hadlo ee ka soo baxana barnaamijyadeena dambe ayaa daawadayaal kula soconaysaan. Qaybaha dhexe ee barnaamijkeena ayaad ku guda jirnay, haatanna dhankaas iyo waxaan aadaynaa dhacdadii ka dhacday hotel Hayaat iyo weerarkii uxushnimada ahaa ee dhowaan hotelkaasi lagu qaaday iyo agaasimo ku-xigeenkii hore Nisa oo isagu arrintaasi ka hadlay. Taliya ku-xigeenkii hore ee hay'adda nabadsugada iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Ismaaciil Daahir Cismaan oo waraysi siinayay warbaahinta ayaa ka hadlay weerar xoogan oo ay toddobaadkan ay ku qaadeen kooxda Al-Shabaab hotel Hayaat ee magaalada Muqdisho oo u dhow iska kiilomitir 4. Ismaaciil Daahir Cismaan ayaa shaaca ka qaaday in ujeedka Al-Shabaab ee weerarkaasi uu ahaa in lagu fashiliyo dowladda cusub ee uu hoggaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in uu dareemayo inay jirto habacsanaan abni, islamarkaasna ay qorsheeyeen weerarkan oo noqday kii ugu waqtiga dheeraa ee ay fuliyaan kooxda Al-Shabaab abid intii ay weerarada ka fulinayeen dalka Soomaaliya. Haddaba hadalkiisa ayaa sidan ahaa: weerarkan ay horta Al-Shabaab ay ku soo qaadeen hotel Hayaat ujeedooyin badan ayuu lahaa, taas ugu horreysana waxay ahayd dowladda dhalatay bishii May 15-keedii in lagu fashiliyo oo boqolkii maalmood ugu horreysay aan gaarin in dhammaan lagu fashiliyo. Midda labaad, waxay heleen fursad inay jirto habacsanaan dhinaca amniga, waxaana aad looga gaabiyey dhinaca
xuraanka iyo sirdoonka Soomaaliya. Taliyaha ku xigeenkii hore ee NISA ayaa sidoo kale sheegay in xubnaha weerarka fuliyay ee hoteelka galay ay haysteen nashqada guud ee hoteelka, taasi oo keentay inay saacado aad u dheer ay ka dhex dagaalamaan. Waa sida uu isagu qabee, waxay ahaayeen rag xirfad leh isla markaasna haysta nashqada guud ee hoteelka oo meel walba oo laga dhex dagaalami karo ama gabaad u noqon karta ayay si toosa gacanta ugu hayeen oo ay yaqaaneen, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Waxa kale oo intaasi ku sii daray in dowladda federaalka ee Soomaaliya looga baahan yahay inay la timaado farsamo ka duwan qaabkii ay u maareeyeen weerarkii hoteel Hayaat, kaasi oo markii dambe mahadsanaad uu amar ku bixiyey in gebi ahaanba hoteelka iyo waxa ku jira dhulka la isla dhigo. Inkastoo isla war kale uu ka soo baxay kooxda Al-Shabaab, kaasi oo sheegaya in raggii halkaasi weerarka ka fuliyey ay u soo badbaadeen, taasi oo shaki iyo tuhunka weyn ee laga qabo maha salaad oo hay-adda nabadsugidda iyo sirdoon qaranka loo dhiibay si weyn u sii laba jibaartay. Haddaba in kooxo dhibaato ku haya dadka Soomaaliyeed fursad intaasi leeg la siiyo, mas-uuliyaddaasi waxaa iskalahan oo qaadahaya dowladda Soomaaliya ugu horreeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaadan moodaa in hay-adii ugu muhiimsanaa dad mas-uuliyad darro ay aadi ay ka muuqato, sidoo kalena ku eedeysanba kooxaha laga ilaalinhaya dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya inay la shaqeeyaan uu xilalkii ugu muhiimsanaa ku tahay. Taasi waa mid fashilka dowladda soo dedejinhaysa, sidoo kalena dhibaatada iyo khasaaraha dadka Soomaaliyeed oo iyagu 30 sano la daala dhacaya dhibaatooyin amni, abaaro iyo sidoo kale dowlad xumo. Haddaba daawadayaal, wixii ku soo biira arintaasi iyo warka ku saabsan habacsanaanta dhinaca dowladda iyo sirdoon la'aanta Soomaaliya iyada oo la rumaysan yahay lana og yahay in 5 sano ee lasoo dhaafay sirdoonka Soomaaliya uu ku jiray kaalimaha tobnaad ee 10 dal ee ugu horreeya qaaradda Afrika dhanka sirdoon wanaagsanaadka. Haddaba wixii ku soo biira umurahaas iyo dhan barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan daawadayaal. Tana dhankaas iyo kacdoonka ka dhanka hogaamiyaha macaangageek Ismaaye ka arrimiya, wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirasiid Xasan Cabdinuur Janan oo ka mid ah siyaasiyiinta Muqdisho uga dhawaaqay isbahaysiga ka dhanka ah Axmed Madoobe oo la magac baxay badbaadada Jubbaland ayaa sheegay in marnaba aysan ogolaan doonin muddo kordhinta uu shalay ee u codeeyey baarlamaanka maamulkaasi. Saaxiibkii Axmed Madoobe waxa uu sameeyey waa wax higsigiisii iyo anfacaadiisii meesha ka saaraysa, waana meesha ugu dambeysay ee looga takhallusi lahaa, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in qorshaha muddo kororsiga ah aysan ku qanacsanayn xubnihii codeeyey ee baarlamaanka Jubbaland, balse uu ku yimid amar uu bixiyey Axmed Madoobe oo jooga Abu Dubay, isutaga Imaaraadka Carabta. Saaxiibkii Axmed Madoobe waxaan leeyahay waayo badan ayaad soo joogtay Jubbaland ka wareeg intaa in ka badan ku ceeboobin, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Waxa kale uu sheegay in iyaga oo bannaan ka jooga ay soo dhisi doonaan Jubbaland-ta loo wada dhan yahay, waa sida uu sheegay. Janan oo mar saaxiib dhowla ahaa Axmed Madoobe, haddana waxa uu carabka ku adkeeyey in uu qorshahoodu yahay in Axmed Madoobe uu meesha laga saaro oo laga tuuro. Haddaba siyaasigaasi isbedbedela oo isagu aan mowqif joogto a lahayn mar waxaa adeegsanayay si weyn ugu xasuuqay gobolka uu kasoo jeeda ee Gedo, Axmed Madoobaha uu maanta dhaliilaya uu kasoo horjeedo. Haddaba daawadayaal, waxa nasiib darra iyo foolxumo ah in siyaasiyiinta Soomaalidu ay noqdaan hadba ku shubo sida kaarka oo kale ah, oo hadba uu dhinac u sii jeedo oon la fahmi karin hadafkiisa siyaasadda iyo mowqifkiisa rasmiga. Cabdirashiid Janan oo la og yahay waxa uu ka sameeyey gobolka Gedo xilligii uu Axmed Madoobe gacan yaraha u ahaa ayaa maanta sidaasi u hadlaya. Dhanka kale siyaasiyiinta ayaguna aad moodid inayna mowqif siyaasadeed lahayn ee sida weyn isuba bedela ee ka hadlay waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jubbaland oo hadda ah sanatar aqalka sare ah ee Soomaaliya ka tirsan Cabdullaahi Sheekh Axmed Ismaaciil Fartaag ayaa ka mid noqday siyaasiyiinta miisaanka leh ee ka hor yimid qorshaha muddo kororsiga ahaa ee shalay ama andhaada daraad ay ku dhawaaqeen baarlamaanka maamulkaasi Jubbaland. Sanatar Fartaag oo saaxiib dhowla ahaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe gacan yara u ahaa in fara badan loo adeegsaday dhibaatooyinka lagu hayo dadka ku dhaqan jubooyinka
ayaa isaguna markan waxa uu kaga hor yimid muddo kororsiga uu sameeyey Axmed Madobe. Sidoo kale waxa uu sheegay in go'aanka muddo kororsiga aysan waxba ka ogeyn taasi beddelkeedana horey ay wala shaqeynayeen dhibaatooyintii uu ku hayay gobollada jubbooyinka hogaamiyaha macanka geeka Ismaaye ka arrimiyey Axmed Madobe. Haddaba siyaasadda karkaraysa ee maamulka Jubbaland iyo siyaasiyiintan oo iyada laftooda aan ee hadalladooda aaminaad badan dadka Soomaaliyeed ku qabeen maadaama horay looga bartay inay isbabadalaan hadba ee dhinac ay u jeedsadaan aadan moodid hadba siyaasiga filla Soomaaliya joogay inuu adeegsanayo iyo hadba ninkii ugu jeebroonaada wixii ka soo biiray daawadayaal umurtaasi iyo siyaasadaasi iyo damaca hogaamiyaha macanka ee barnaamijyo horena ka sameynay ee Ismaaye ka arrimiya sidoo kale kaliyey taliyaha Soomaaliya ku nool hadda waqtiga la joogo ah ee barnaamijyada dambe ayad kula soconaysaa adigana daawade qaybta commentiga iyo fikirka Saliimka nagu reebi kartaa inta barnaamijkan mid la mid ah oo xiiso ku kulmayno.